shalay oo khamiis ahayd ayay dowlada sweden waxa ay sheegtay inay qaadi doonto talaabooyin lagu dhimayo tirada dadka soo galootiga ah oo kusugan dalkaasi sanadka labada kun iyo lixilabaatanka dalka ayaa siin doona qof kasta oo ajnebi ah oo dalkiisa dib ugu laabanaya lacag dhan saddex boqol iy konton kun oo koron swidish ah oo u dhigantana sodan iyo afar kun oo dolar sida hay-ada socdaalka ee dalkaasi ku sheegtay shir jaraa-id waxaanu qorsheeneynaa inaan keenno xoogaa isbeddel ah ayuu yiri wasiirka socdaalka johan forsell ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa horey wacad ku maray inuu dhimi doono socdaalka marka uu xafiiska la wareegay labada kun labalabaatanki dalka sweden ayaa tan iyo sanadkii kunsagaal boqo isaalsaaahankii qaabilay dad badan oo soo galooti ah kuwaasoo u badan dad ka yimaada wadamada dagaalada ka socda sida siriya afghanistan soomaaliya iyo iraaq il c p a muqdisho